gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee qudni jeneral faysal cali xuseen faysal cali waraabe oo maanta hoygu ka degan yahay magaalada hargeysa warbaahinta ugu warramaya waxa uu ka hadlay ugu horeyn uu dhanbal hambalyaa u diray guud ahaanba ummadda iyo shacabka reer somaliland xuska sanad gurada 29aad ee 18 may oo maalinnimadii shalay ahayd guryahooda ay shacabka guud ahaanba somaliland ku dabaaldegan xuska maalintaasi waxaana gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ay cud u si dheer uga hadlay caabuqa dunida sida weyn u faafay ee covid 19 amaba coronavirus isagoona uu fariimo kala duwan u diray shacabka somaliland oo ku aadan inay ka digtoonaadaan isla marahaanta ray qaataan wacyigelinta iyo awaamiirta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee jamhuuriyadda somaliland u tabiso waxaana gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee cud injineer faysal cali waraabe uu madaxweyne muuse biixa cabdi madaxweynaha somaliland u soo jeediyey inuu qafiyo dadkii sida sharci darrada qaadka loogu soo qabtay iyo sidoo kale gaadiidkoodaba isagoona gudoomiyuhu madaxweyne biixi madaxweynaha somaliland u soo jeediyey inuu maalinta ciidda kaga farxiyo shacabka somaliland oo fasaxo gaadiidkii lagu soo qabqabtay qaadka sida sharci darrada dalka u soo geliyey waxaana uu sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee cud uu si qoto dheer uga warramay xaaladda iyo sidoo kale halgankii dib u xoreynta maalinta garinimada jamhuuriyadda somaliland ee 18 may isagoona fariimo kala duwan u diray madaxda kala duwan ee dowladda federaalka ee soomaaliya oo hogaamiya madaxweyne farmaajo raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbil caalamiin wasalaatu calaa sayidina maxamed sala allahu caleyhi wasalam ilaahay baa mahadleh subxaana watacaala ilaahay baa keligii mahadleh ilaahaya subxaana watacaala muslimkee naga dhiga waa mahadleh ilaahay calankeena inoo soo celiya mahadle ilaahayga raxmaadkeena siiya mahadle waxaan jeclahay in maanta hadalkayga munaasabada 29 guurida la soo noqoshada qaranimada somaliland inaan fikriyan wixii aanu qabno xisbi ahaan aan sheegna marka hore waxaan dhammaan aan tahriideynayaa shacbiga reer somaliland mid dibad jooga iyo mid gudaha jooga iyo mid miyi jooga in magaalo joogaba waxaa lahay hambalyo hambalyo ilaahay baa mahad weeye ilaahay subxaana watacaala ilaahayga qarinimadii noo soo celiyey ee 28 sannadood oo nabadgelye ah oo dhulkeenii inagu ka talinno ayaa mahadle ilaahaygaa ina waafajiyey inaa calankeena towxiiska laa ilaaha ila allah ku qorno ayaa mahadle biidnillaahi kariim kitaabka ilaahay iyo sunnaha rasuulkana waan isku maamuli doonaa sida ugu dhaqsaa badan insha allahu tacaala walaali markaa waxaan ka hadlayaa ugu horeysa waxa weeye waa aafadan huwan reer soomaaliya af soomaaliga aan aqoonee b b c ka hadla safmareen bay u bixiyeen safmareen waxa la yidhaha cudurka aan dhibaato keenine ku daara un kana waa aafo aafad adduunka loo soo rogaa weeye dad badan baa inagaa dhintay intii imanka oo ina soo gaadhay number badan baa la sheegay oo ah isna imanka markii tas ku yimi magaalahaasi la sheegay ilaahay subxaana watacaala awood uma lihine ilaahaygii keenay ee adduunkii maanta qalabaag dariyey upside down ka dhigay ayaan ka baran ilahay inaga badbaadiyo badbaadaduna innagana way inagu xidhantay waynu nafteena ilaalinaa waa inaynu talooyinka ay soo saareen gudidu iyo dhakhaatiirta ogolaana waa inuu ka baxnaa jahliga ay leeyihiin wadka lagama ordi karo warrinta wadka lagama ordi karo laakiin waxa weeye da waa la isbaxnaanaya waa la isbaxnaanaya jahliga iska daay dowladahayna caawiyey iyo shacbiga reer somaliland bacmishtarigeena weligiiba inala dul taagnaa inala berber taagnaa dhaqaalaha markaynu dalkeena ku dhawaaqnay soo noqoshada qarannimadeeda qasnadeena way marnaayeen dadkii inagu simay ee isberber taagay lacagta laawna xase maxamed xaaji raaciga bacmishtarigeena ahay maanta shartan ku madaxweynu sii warbixintii lacagta bixiyeen aada baan ugu shubay ama hasantii dowladaha iyagoo ka soo jawaabay iyo hay-adda db world waxaa leeyahay mahadsantiin maalinta liidatay qof cidii wax ku tartaa wax lama iloobi karo waxaa leeyahay markaa halkaa waxaynu ku aragnay xayiraadii ka soo dhacay xayiraadii qaadka waxaynu ogaanay inuu hadda yahay drug maalduuri yahay lana waxaad ka garanaysaa
dadka ilaa iyo dee bilgubada lugeeyey ciqaad u doontay si dad magaalo u ekaatay. Waxaan filay waxaa waajib nagu ah inaynu bahalka aynu ka tashana sida obyanka looga tashado Afghanistan, sida adduunka oo dhan uu ka joojiyey qaadka, waa inaynu adduunka inu la kaashanayno aynu qaadkan ka tashana. Lacagteena way ku baxday, xoogeena wuu baxay, dhaqaaleheena wuu ku baxay, dadkeena wuu ku baarmaay, qoyska way naga xumaaday qaad aawadeed. Waa inaynu dadkeena aynu ku qasabnaa aynu barnaa mudaradiisa, waa inu idikeed garaynaa dadka, waa inuu soo qofku naftiisa ay ka timaada inuu iska daayo. Miyi way naga baabiyey tuulooyinkii, miyiga uu galay bahalkaa, waxay la tahay inuu ka dhigano ajande qaran haddii laha yidhaaho. Waxaa maanta u dabaaldegnaa taariikhdan sagaal iyo labaatanka. Walaalaya, Somaliland way ogtihiin, waxaynu qaadeen dowladnimadii lixdankii baanu qaadanay, bishii June ayaanu qaadanay innaga oo Riyo inaga soo go-day ah inaynu 5 Soomaali keenno oo inagu kaliftay kila kaa 5aad hawdi reserve area oo dee 160 dadku inaga noolaa. Sidii loo heli lahaa? Ingiriisku taliyey dowladna waan siinayaa, markaa idinkii Ethiopia ka wada hadla, taasaa inoo keentay horta xornimada iyo inaan Soomaali midowno. Somaliland shacbigeedu 5 Soomaalida way u deynsan yihiin. Jabuuti laga bilaabo NFD Ogaden, meel aanaynu tacab gelin oo aynu abaal ku lahayn Soomaalida ma jirto. Niyad wanaageenii aynu Soomaaliya ku darsanay ee layidhi haddaynu keenno shuruudo, waxaa laga yaabaa inay midnimadu baaba'day bilaa shuruud. Union without condition ayaa lagu galay, taasaa la isticmaalay. Waxay noo keentay ogeyn xasuuq bay noo keentay Ergao ilaa Gabili, meel inoo fayo qabtay ma jirta. Ergaawada hadda rag sheeganayaan isana agtayaan meesha orientationka wuu ku yaalay. Markaan tagay Ergaawa 1998, dhiiggii dadka inta lasoo lagu ururiyey Hargeysa laga baday ilaa Ergaawa, meel aanay wadar aanay jirin, taqaan xabaalad aanay jirin ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala oo talagalkii Maxamed Siyaad Bare ee ahayd inaynu dalkeena sida Falastiiniintu maanta dibadda ka yihiin dalkoodii, intuu inaga aasay 700,000 uu keenay oo ka keenay Ethiopia, u dejiyey Boorame, Hargeysa, ee meesha la yidhaaha Berbera u dejiyey saaxiib. Ilaahay subxaana wa nuu yeelin waati dalkeena ilaha gacanta inoo soo geliyey. Waxayna soo maray wax la ilooba maaha. Dowladnimada aynu hawlyaraanta ku dhignay waxay nagu qaldatay inaynu dad iyo xoolo iyo maalba u hurno. Xaq baan ku dagaalamay. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka waxa weeye in maanta laynagu yidhaaho 30 sano jireene meel ay ictiraafay. Ictiraafku waxa ugu waxa weeye marka dalkaaga qabsatid aad taladiisa heshid. Adduunku waxba isweydaarsadaan, way isku baahan yihiin. Marka waxa weeye mar haddaad adugu ka talinaysid Boorman tagnay anina 1997 anina Corneel ahaa oo reer Boorma ismaalaha Cumar Shimbir nin reer fiiqa ayaa ka ahaa Subeer Leonichaa ka ahaa Bardasaab, waa magaalada iskuul kaga soo baxnay. Wuxuu yidhi yaa soo fasaxo sida usoo gashay Boorma inuu yidhi saasaa ahayd arrinteen. Waa la isku xirxiray magaalada Hargeysaan imid 1988 markii Maxamed Saad Bahal la tortori doono Burco. Magaalada dhexeeda checkpoints ay jireen. Gabiilay maalinta aanu nimi dad baa ceel lagu guray, nolosha hadda lagu gubi jiray, xoriyad wax la siisaa ma jiro. Waxaan eegnaa Somaliland 1990 ka bacdi iyo Soomaaliya halka kala marayaan. Maanta Soomaaliya waa mid jirtaa. Waxaa adduunka la yidhaahaa internal
sovereignty external waa ictiraaf gudaha qaranimo gudaha iyo mid dibadda ah. Maanta inagu ti guda weyn haysanaa referendum aynu qaadanay dalkeena inaga haysanaa Soomaali maanta may jirtaa 22 ciidan baa jira 22,000 oo ciidan baa jira. Mid magaalo magaalo uma talaabi karto. Waad aragtay calaada ka maqday Muqdisho iyadii baan isku talaabi karin. Magaalooyinka laga sameeyey magaalada saaye gates loo sameeyey saa u socotid at gates laga furaya kaar lagu geliyo. Riboorka hadda soo baxay inta ay dowladda hadda joogtay maamulka jooga barnaamijka ka dilay baa yidhi iyo inta dhalinyarada Al-Shabaab ka dishay inta iyagu ka dilay ma badan waa war criminalist. Dayaalada loo kala cabbay dhamma iyo meel kasta. Waa Soomaaliya. Soomaaliya waxay maanta Soomaalina ka dhigtay meheradeedii waxay ka dhigtay Soomaalina sidii badqaal loo adan meel loo majaxabin lahaa. Maxamed Saad Barre ayaa majaxabin kara waay. Waxay arkeysaa in shalayto sidee tobankeenii laba inaan u dhashay midna u dhashay magaalada Soosha Sanaagta Bari. Midna uu dhashay Buuhoole. Infact waa barre ceer gaabay soo Buuhoole abtarsiim ahaan ayaa intay yimaadeen. Midna Buuhoole iyo midna waxay baran buu yimi. Waa dadka inuu tahay xamar taga. Dhul aan lahayn xukuma. Dee kuwii way shaqaysan jireen oo imika way shaqaystaan oo Hargeysa way ka dhisteen daarad dhaadheer. Turkiga way ka dhisteen. Dee horta way mahadsiin haddii ay noo keeneen. Ay u keeneen reer Buuhoole. Inay u keeneen dow waa mahadsiin iyo wax islaan waxyaa. Laakiin waxaan sheegaynaa annaga culays nagu haysa waa mahadsanti. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan ka yara yidhi Buuhoole waxaa ka sanadti ma jirtinaya. Laakiin ma tirsan kamana dhigi kartid. Hadduu shaydaanki Maxamed Siyaad Bare la faqay ee yidhi Isaaq Dabargow uu adigaayda la faqay oo yidhi inta xamar fadhiisataan ayaa Soomaalida wax yeeli kartaan. Been buu idin sheeg shaydaanku iska daa shaydaan. Idinku Hargeysa joogay berberay oo garka laalaadinayo ayaan biidi lahaa arki doonaa. Ima saas oo kale yeeshay oo halkan hadda nafsiga noo soo qabtay. Waxay doonayaan fidmay doonayaan waxaan u sheegayaa reer Baran. Waa ogtiin ma jeertin idinma soo gurmanayo. Dab buu idin gelinayaa. Markaa Soomaaliya u kale 5 gobol isteed ka dhigay. Degi la'aday. Fidmo idila jawaab fidmo ujoog. Jeertan waa Soomaalida. Dhibaatada Soomaali. Maalinta Maxamed Siyaad Bare la dagaalaminay. Aan la dagaalaminay Maxamed Siyaad Bare waa kuu soo hooyday. Isi soo dhiibay. Maalinta Xabashi la dagaalaminay Itoobiya waa kuwii dhabarkii naga dhuftay. Inqilaabka sameeyay Eefo. Ma iyaga Soomaali ku faani kara. Ma iyaga ku faani kara waxaan ahay dugdiga Soomaali. Xay ka yihiin. Lixdankii markii la isku yimi. Labadii dal isku tirsan oo labadii khiyaamayay. Ninkii inanta ka qabanay ka dhigtay madaxweynaha. Ra'iisul wasaare ayuu qaatay oo minority. Xagee Soomaali ku keenaan. Qalad ka dhacay waa qalad ka keenan dowi. Waxaan leenahay. Yaani dib Buuhoole dib idin gelin. Buuhoole. Soomaalida ka maanta u dambeeya. Soomaaliland. Arbitrary school ma law and order ma jiro police ma jiro ka qaata majeertan ka qaata Soomaaliland ka qaata kuwa fiila Soomaali fara ka qaata dee siyaasad maha cuqubada caruurtii inay heli doonta generation dhan baa maanta waqtigooda ka lumisay. Waxaan leenahay Soomaaliland iyo Soomaaliya wadahadaladeeda madaxweyne Shiir si fiican buu sheegay. Horta markaan wada hadlina maxay nahayshi 2002 waxaan ku heshiinay inagoo laba entity ah. Laba dal waxay la yidhaahdeen heshiiya markay dagaalku kala bixi waayeen. Inagu dagaal maanta iskuma hayno. Nabad Soomaaliya xadkeedii qolatii dowlad baankana oo sheegatay buudnaan la baxday. Iyagii Soomaaliya isma haysan. Dowlad Soomaaliya oo dhisan oo dhulkeeda haysata oo sharciyada ku socota ana ma jirto. Wataasoo lacag baa lagu qaadanayaa waxay noqotay hooyi iyo musumaasaq adduunka noqotay. Lacag baa lagu cunayaa dhalinyartaasi loola dagaalamo badii baa la bixiyey. Kalluunkii baa la bixiyey shidaalkii baa la seexay. Dan Soomaali ma taas idaala tahay. Xagee lacagta la qaadayo xagee lagu isticmaali doono. Nabad ma jirtay. Waa lacag lagu cunayo
waxay corruptionkii gaarsiiyeen gruubkan yar yaree qaxuntigi kureydin qaxuntigi een u dhaleen muqdisho ee hadda muqdisho fiila soomaaliya fadhiya inay corrupt gareeyaan ajnabigii soomaaliya garanay lobbying firms way samaysteen waxaa loo samaynayaa corporate fiican baa loo samaynayaa rosi picture baa laga samaynayaa lacagtaa la soo deynayaa bar dublamaasi intay siinayaan bar kuwaasi ay siinayaan bar waxay siisaa ciyaalkan imanka dee social mediaha beenta ka shubaya yacni waa khiyaali yo ku nool anigu khiyaali kumaha riyaalitan ku nool soomaalina la fadhiisan mayno cid aan ogoleyn inaan laba dal ahayn maanta laba aan lahay anagu jirno iyaguna ay maamul la iska ictiraafsan yahay laakiin aan jirin yihiin ay qiraan la fadhiisan mayno waxaan ka wada hadlina waxa weeye sidaan u kala tegi lahayn ee wixii amahan wada nagu lahaan u kala bixi lahayn dadka egesiya lagu xasuuqay xabaashoodii dadkooda usoo urursan lahayn aan dib u aasi lahayn wixii inaa iska kaa dhex yaalay soddonkii sano san u kala bixi lahayn ninba maanta wuxuu soo qoray kusoo qoray twitterkiisa dadka le soomaaliya iyo midnimada soomaliya waa muqadas ilaahay horta muqadas kelmada waxaan ka maqlay markii horeysay magaalaasa cali mahdi maantana wuxuu ku celiyay ninka yidhaha cali cabdiraxmaan baadiye muqadas kitaabka ilaahay muqadas iyo diinta islaam halkaasuu caqligii ka taagan yahay muqadas muqadas gurigaagii hagaajiso gurigaa maanta muqdisha xor uma mari kartid maanta muqdisha taleedii ma haysid anaga yarhe ceel waaq ba haya reer ceel waaq ana ceel waaq an maamulku iska socon ayaa adiga ku xukuma cashuurta kaa qaada ku seexiya inaa jarkii in booliiska qabsoo garac habeenkii laakiin sharti ka hadliya ninkii reer muqdisha ee warsangeli wuxuu yidhi afar nin baanu ka cabaadayna afartuu ajnabi ahay mid wuxuu yidhi garbahari buu ka yimid eerboor ku haysta mid maxkamaduu joogay hargeys u ka yimid mid booliiska isoo laascaanood buu haysta adaa lagugu xukuma hadaa la adeen muqaadi soomaali horta soomaaliya midnimadka soo celiyo mid keen intiti soomaali oo talaga soomaali markaasaa ila hadli karta waxaanu ku talinaa nacab ya waxay yidhahaan nacab dowladda nacabka inaan ka yare aarsanaya ee soo ursay ciyaalka ay maadarada yihiin kaneda uga yeelay uga yeelay magaalaasa maraykan ee ingiriiska uga yeelay qaxuntigii dhaadhaab laga qaaday ya la fadhiisan mayno ss dft la cola sheertenki ee u s b la cola ee s b m la cola maxamed cumar jeesiyo ee inagana la cola ee wax meel maxamed siyaad bala gaarin shan iyo toban sanood ayuu saddex sano ku gaaray inuu muqdisho dad ku laayo inuu binda kusoo saaro diyaad ka seexiyo waanu ka tacsideena dadkii lagu laayay muqdisho waan ka tacsideena walaalayaal waxaan u baxayaa waxa weeye i m f-ta iyo world banka i m f-ta world banka lacagta le waanu sii daynaynaa waxaanu aragnaa lacagtaas inay tahay lacag la doonyahay soomaali magaceeda lagu cunaa dowladda lix bilood boo haray meela ku isticmaasha ma jirto soomaali maalin deyn laga cafiyo ma joogto soomaali markay noqoto dowlad aanu kala baxno wixii la siinayo markaas ay nabaddu timaado ee administration ka shaqeeyo every inch every meter oo dhulkoodiya oo dowladda isku kalsooni samaysa markaasay codsan doonaan laakiin maanta in laydin xaraariqo lacagta soomaali dusha isku cuntaan milyan isagana xagay gelayaan milyan isaga waxaan leenahay lacagta ayaan la bixin malayna waxaan leenahay mucaaradka soomaaliya ee isbahaystaan waxaan leenahay lacagtaa ka dagaalama idinkaa laydinkula dagaalamaya soomaali lagu baabiinaya waa lagu dulcunayaa waa lacag lagu dulcunaya baabaleena marka waxaan leeyahay somaliland way jiraysaa wayna jiri doonta biidnillahi kariim kitaabka ilaahay sunnahana inoo ballama doorashadiina waa gelinaa insha allahu tacaala waxaan leeyahay somaliland waa shacabka reer somaliland ee resilientka ah maaska waa mahadsantiin ciidankiina soomajeetayaasha ah ee layidhi markaa dagaalamaysaan dagaalama ciidan kala dagaalanta ma idin farfadhiistaan maa waa qabataamune xaqan ku dagaalana waa xaqa ciishka qabanaya k
كينا سوديليا انتون صومالا العكسينا انسورينا هذا انت صومالي هكا تشوك تأيه كسون نفسته هرقيس تتما ده يبورمي تماها خبرا ما قطعسا دلسة وانا قام سين يحمانتي حسك هيا مدليا ما قام حليا ايدا كينا ان شاء الله تعالى مدحوينا رحان لنا مغو كبح كوفي يكبح صنو وان لعقت المشاركة لو كريا لعقا لو كريا علينا إن شاء الله تعالى وحينو هينو وإن عيدك كلنا هذه أدبان مراق وضيش دروين ما انتشاريت ودارت مدحونو تغي إن داولي وانشروعو هاي بدي كي سينما إذن كين إذن كين وإن سنة وحيني نكي رئيس وزاره باكستان مبوطو مركو إكي أساميستي مقران سالنا إن إنديا أساميستي قمر الدرية وحي هدين نوو كلفسو إلا نعوزكو عنو وإن نونا سميسان أو كي سميسان هدين نوو كلفسو إنا قنا مانتا إلا ينو روديكو قرع عنو وإن عيدا إسلام عيدا بلغا بقيا يردقاري لبالبان إسلام هدالينا وحان هدكو سوى قامي وحوية وارب شدة مقارنة ساعة ألفين وحان لايو تريع ألفين إلهي كبقى سبحانه وتعالى شانس سندود ايا دمركيني عاركيني عروتيني انا اسكول تجين دمركيني كل انتان اي كو امولا ديبدا ويبلا علمي ويبلا هرمري ويبلا بيهين وينشرتو كشا الهي كبغى سبحانه وتعالى دادكو يستيري تري فيرو يستيري تري مركي ولا دمين تري لكن لما سياسي دين تري العاق ديبدا لقام دوني تري وحالا يكو العاق ديبدا صادريا الياس بلا اسكو شاقا غير كين بلدجيسة غير صومالي وحباي برتين لغالي سميستين يجوا علا ودود هنا ده وحكوا هذا شان كهذا شان كم غلميس ده كينو هلك أسواق بحليه ده لو إيمان لهاد لو جو أصل هذا العقب صدر سليس كديلو وحنا عارين تها لو صانو قيش لو سعودي هلك السيل وهشين شري لبير هير إسدلي دقن كهالقها سالدين تو يعقاش يهجش دول دينو وحي لو جبحوا أسميس يجوا أملا لكن عن مروج نبضكم ما تماطوا هو كده جسته هيكون تمادا دتك أو قلادة نبضوا ما كتمادو دتك اللي هي شيسيو مركز ساعة على إله دوي الدين تنتان إن هو كده وين الصحراء لأن يرتا حولك بحين قرية ستة قرية جيل كل عين ستة وين لا شغالية شغالة كان مجري لبا أرهم أتباعي نوفر بدون مدينة عيدة كلا قديها عيدة مية سيقول رجيس رسدي دس أمك لو سمي سمية ميت كان وين لو سمية food for work ودوين كان كل سنة وضالي مكان عيار قابو برعو وين لقى شقالية food for work عيار قابو ميت وين لقى لو سمية food for work لأن يرتع قاعد كسوقي سا عيار مقانسان وين ينو شقالينا وحدا كسوق قد بقدرينيا إلهي سبحانه وتعالى وهم محبقنا دولد دوحا لنا هاي أقول قرب تاجن هاي كوفن تقال كيسة سومالنا دفاعي له لكن وحلو بهاي هاي عدالة حلو بهاي حلو بهاي هاي إن كلوس نفس إن مامولك الله سنعده بحصان نحن غانسة الله مسنا جيس بكرارن تاي وإن لهجات شيء قارنك هي مامولك ولا كلاسها بحوي قارنك ولا مهران مامولك يسكت تجيه دولد بد دولد كدام بيسا وحبك سيها جاتينسا تي ورا قالت كيدي وكفاية سينسا وداس واي عمول لنا أصحابته معارضك وحين ما أنت حماية كل مية حتى إن شاء الله أنا قولي ما أنه ورا جاتين دون إن شاء الله تعالى ساسا ما أملك وساس وتدور قاطع لكن قالني ماذا ما أملك واحد ما عليه إن هذا الكبا حقدر يقول سميه أو إجا إحري ما كون دمنيا هذا حس أدوك لو كمان ولا أدوك لغوان نورا تذكر مقصيهم عليها وهيري ذلك طوى وسمش سومالي سومالا نير عيش عشورك قارا أي حكومة ومجال ديني إيربوركيني بحكومة عشورتيني بقاطع تركيا جاي كاستان دار أقول لك تركيا تجا مودش كراخ سامي سنت وحوليهني هرجي سال وصول إسا حوليهني حاجات حاجة كوالنتي مركز سومالي اعتمادو ايسكو يمادان بيدا واتمادو اي قري واتمادو اي كسما يتمادو
أي بلد وين تمادو مركا إذا كنا واحد ترى أنا واتن مقدش في البنادم لكن أنا لو كي أنا حكم سنة يا أنا كحرية أنا كعشورية ده هذا روح على معرك ما حاقد ضاق على متين ما حدت كود الشيء هك دتك أبدا كودرتين إما سه شيء ذا كوكب سكتين دمر كود إيه تاني هاي ما حكم أنا هو أرسل أنا هو نسي سامح أتوانا إلا ساعد الدم يسد لحد كده قال من إلا ساعد الدم بيسي أي من دحين لأنه ود أدت كلا نوكي أكل عالم بقول على سوء سامح سيمي وين وين كي أرسل سيد هو تد هو تو تو هذا أنا واحد تاني هاي إنه حكم دو خي حب فما شو حكى قول أي دي استلم على إنه خير إنه عارف كده خير الله وكاهو يا ريت ما وكاهو أنا بينا ويا ريت مكان ساعي خضر كأنا قا في هرقي ساوي يعني وكاهو هي وقوي دوش إسلا سعر محكم مضي بدي يا هيرجلو خارج شدي وين أيو حاجة شوف تايدو بقاليه هان سومال هذا مقدس علو حاجة شو عبد الرحمن حاجة شوف وين يا عبد الرحمن بادي حوي شوي you are nothing ما ما كأدي أضوح نغو ما كأيد at least وحن شعلة يستأنس كدراء أرنتن باور تقاط كلي لوريك أردارين تاس واحد مودين كدك دقني قاعد كده مدة لتشوتي، بعد بتشوتي إلى دوري لما تلمع الموت بهت، قف كي قاعد كمرك أكينا إنه الدم بيجري والأوجيه، لكن مو حمار هداهم ممنوع حين فور أبا، إن حوريس اللي وريجه هو فور حمطاي، ترى بعد حوي ما أنتوا رانوا عن شيء مرنا إنه هالتشوتي المقرن لأنه واحد أوجيه إن بقولك باللي إحنا ضطك الشقية يكون نوريهم قاعد كم، نوريش شو القصص صارا، يعني أوجيه، يعني أوجيه. عند ذلك الوعي قليل موجان هذا المدحون حلوة بالقرية المدحويني ذلك بابر تالو علي انت هاسو قويس ومانت ريسو مالان ايا مانت عن وحكو خسائن هايسن ويؤسو ساريسن لعكت بابر تاسي بابر تالي لا بشاء بحاشا لا إله مانا قاق قاوان يو مالك وحن لينا المدحويني ارنتا عيدة هدى الله إلهو ذلك غفرح يا وعلي بابرتي قويسيسكو هاي لهم قورسكو دي وحوها أمر دق دقوها لو دق دقيبوها قالت كوا ولا فصحي تو وقت يسقين بلا فصحي لما كوا إنه إقابة بروبوشن النقطة إقابة قف الدمج كلا وإنه الدمج يسئن لك لحكمة ويه إن كبرنا ما فينا وعفو عن النص إلهي سبحانه وتعالى ما كان حلال مدح ولا قعد سين إنه بابور تعفيو تذكر لحي حلي عفيو يا قالت كنا وات تلا قرمنا كيالنا بلادن يكاي لنا ادوك لك عشان وا درك وا درك ما قوت اولي او قوت شيطان يا كبر بشرت سيف عم هو صوت لي هذا انه هلنا واحنا نغي بدل قادك وا قول ان قانه بيت لي ان كسو صارن لهن وت ضروري وانا جعل دوبك انت كيش وانا قانه وان شقال انت ما هذا ليله قادك لك وين اسك بالله السلام عليكم.